halkan afar hawl oo danahooda nagu sheegaya wax weeyaan waxaan leeyahay naagaha Soomaaliland aruurihiina kuwii hore maidkooda fogaysan kuwan iska fogaanin wuxuu ninkii jir cibaadaysan intiga ku haye danimo way ugu celin ciyaaraha fariistaanu idinka karweyne waynu salaynaa waxaanu ku tashanaynaana waa hubkiina dekada nooga soo degay inamada ayada indhaha gudgudubna way noo joogaan wax weeyaan shalaydin qaawiye qaranki qaawiye maantana way joogaan haddaad joogi weydeen waxaanu ku tashanaynaa hubkiina waanu ilaansanay waanuna kala qaybsanay hubkaad maalin walba soo duubaysaan awal bagcadan waxaanu idinkaga dhignay waxba baa la hegayaacay iminka ingiriis baa xuduudna siiya baa leh hargeysaan waxaan u soconnaa garowe in la riyo in la seexdo in la riyooda in la seexdaa ka horreysa waxa weeyaan hadda baddaanu idin yaacinaynaa diyaarado waanu saaraynaa dalka waa idinka reynaa ingiriis haddaad rabteen aada annagu annagaa dalkan le annagaa u dhalanay awooyaashay u dhintay gumaysi diiday baacsaday awal baalihiina wax yaaceene hadda inaad qaxaysa maan u malaynayaa baddana yaacaysaan berkana yaacaysaan dalkana dadkii lahaaba xaq u leh raggii daraawiisheed ee diyaaradda waranka kala hortegay ee geesiyiinta ahaa ee waxa weeyaan waxaa tiin idin tusay way joogaan wiilashii indhaha gudgudunaa jamaahiirti way joogaan aniguna hooyadood baan ho waan jooga huwinta way is arkaynaa waa inoo burciya hargeysa ballantu haddaad joogsan weydeen joogsadaanu idin leenahay waa diideen soo maaha lihiin alle haddu islaam tihiin waxa weeyaan cirkiiyo dhulkaad yaacaysaan oo ordaysaan waxbaa baalihiina yaacay haddana cirkiiyo dhulkaad yaacaysaan waad ka guuraysaan dalkiiyo dadka haddayd joogsan weydaan soomaalini baanu idinku ciseynayna darsini baanu idinku ciseynayna waad joog weydeen soo maaha caruurtiina raqdeeda waad soo fogayseen hubkana waa u baahanahay jamaahiirtu waxa weye dad badan baa qatan waxa weeyaan dad badan oo hartiya qatan daarooda qatan waa u baahanee soo badiya insha allah hubku waa qaniinad hore bismillahi raxmaan raxiim asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu maanta waxaanu isugu soo baxnay waxaanu joognaa maanta gooja cadde waxaanu isugu soo baxnay qashin gurkii ay maalinta ay qolada argagixisadaahi ay dhiimayda mari jireen annaguna waxaanu gurnaa qashinkooda qashinkaanu gurnaado dalkaanu iska nadiifinaa qashinkii iyo qurunkii ay nagaga tageen gooja caddaanu joognaado nadiifinanaa maanta qashinkoodii iyo qurunkoodii iyo dhiiggoodii iyo uuskoodii iyo tuutahoodii baanu xaaqanaa ilaahiyo saaka salaadii subax waanu taagnayn waxaanu nahay ururkii haweenka anugu waxaan ahay guddoomiyihii ururka haweenka gobolka sool waxaanu ka koobannahay ururkii haweenka askartii meesha joogtay ee dal xoreeyayaasha ahaa ee jamaahiirta ahaa ee dalka noo xoreeyey meeshatani waa meel taariikh weyn leleh waa gooja cadde waa meeshii aynu ku qaawilnay qarankii ragga waayey qarankii ragga waayey raggiisiina waa jiidhnay qarannimadii magacaasi rag buu waayey maanta innaga u ragay innagaa la wareegnay waxa weeye qarankiina waa qarankii magaciina waynu la hadhnay raggiisiina waa jiidhnay marka maasha allah tabaarakallah waxaan leenahay haddana hadday soo ruqaansadaan tii ku dhacday 25-kii August mid ka xun baa kaga dhici doonta durbaaxo xun baa ku dhici doonta waa nadiifinanaa waa wanaajinaynaa meel kastoo ay joogeen goob kastoo ay deganaayeen ilaa iyo maraagii ilaa iyo tukaraq goob kastoo ay deganaayeen maanta xaaqin iyo baanu marinanaayo waa nadiifinanaayo waa iska nadiifinanaayo waa qurxinanaayo waxaanu ka dhiganaa garoonka diyaaraduu ka degaan baanu ka dhiganaa haddii ilaaha idmo marka insha allah maanta dad badan baa iga dambayn doona waqtiba kulul baanu taaganahay saanu saaka usoo jarmaadnay waxaan leeyahay nuuxtaaniyo seeftaadi waa tay saawir noqotay maanta waxaanu joognaa gurigaagii waxaanu joognaa goobtaadii aada nooga maleegi jirtay cadowga nooga soo maleegasay naga soo duqaynaysay mishinka nooga soo mareegasay 15-ka sane aad noo fadhiday seeftaadi waa tay saawirta noqoto aad fashilantay fashiluu haddana waxaanu warnuuxtaaniyo musabixi maxaad tiraahdeen maalinta ilaahdeen seeftaan waa tii saawir noqoto maxay tiraahdeen waxaanu leenahay nuuxtaaniyo musabixiyow waa tay seeftiini saawir noqotay fashiluu tadamana fashiluu fashisha haddaa soo dhaqaaqdaan waa fashil masaan marka cali harti baa ku sugaya dad kale iga dambeeyaan ku soo dhoweynaya waxaan leenahay reer ss meel kastoo ay joogaan inaga nadiifiya qashinkoodii iyo xaalkooda ayna kaga tageen guul iyo gobolnimo ss guul ss guul jamaahiirta jidda joogta waxaan leeyahay ruqaansada maxaa sugaysaan calow laba egto layskuma koriya ruqaansada ruqaansada oo weyaal caynaba calanka ka taagtaan caynaba waynaad calanka ka taagteen